warsaxaafadeedkan ka soo baxay aqalka qasriga madaxtooyada ee jamhuuriyadda somalilan oo ku seexnaa madaxweynaha dalka mudane muuse biixi cabdi waxauu maanta wareegta madaxweyne uu ku magacaabay koob iyo toban mas-uul warsaxaafadeedkanuo nuqul kamidii soo gaahay xafiiska warqabadka ee telefishinka star ayaa waxa u dhignaa sida tan magacaabid markan arkay dastuurka jamhuuriyadda somalilan qodobkiisa sagaashanaad farqadiisa saddexaad markan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda shaqo markan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda xilka loo idmaday markan sameeyey latasha ballaaran waang inlaga bilaabo taarikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyintan magacyadooda hoos ku xusan yihiin maxamed cabdi calin ysub tiimbaro taarikhda laga bilaabo maanta uu haado gudoomiyaha gobolka sanaag xamse maxamed cabdi axmed in taarikhda maanta laga bilaabo uu haado gudoomiyaha gobolka togdheer jaama xaaji axmed cabdi muuse in taarikhda maanta laga bilaabo u haado gudoomiyaha gobolka maroodijeex bdiramaan axmed cali muuse inu taariikhda maanta laga bilaabo hado gudoomiyaha gobolka awda maxamuud cali saleymaan ramaah in taarikhda maanta laga bilaabo uu haado gudoomiyaha gobolka gabie محمد شيد إن تاريخ ذم لقب بلابو وهذا قدوميها قبل كهود أحمد محمد حاشي دعالة إن تاريخ ذم لقب بلابو وهذا قدوميها قبل كسرات موليد محمد نور ورسمة إن تاريخ ذم لقب بلابو وهذا قدوميها قبل كسلل محمود ورسمة شام علي إن تاريخ ذم لقب بلابو وهذا ينك أقل كغسل جمد عبد واحد عبد القادر عبد الرحمن إن تاريخ ذم لقب بلابو وهذا لا تليا مدحونا يا رمها بالشدة خضر شيخ عبد الله شيخ علي شوهر إن تاريخ ذم لقب بلابو وهذا gudoomiye kuxigeenka hay-adda qoxoontiga iyo barakacayaasha qaranka war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi gobolada saaxil sool badhan daad madheerh buuhoold iyo xaysimo waxaa xilka guddoomiyanimo ee goboladaasi sii haynaya gudoomiyaasha hadda xilka haya mas-uuliintii xilalkii hore ee jagooyinkan hayey isla markaana wareejinaya waxa uu madaxweynaha qaranka somalilan uga mahad celiyey sidii xilkasnimada lahayd ay ay guuteen wjibdwaajibaadkoodii shaqada ay qaranka u hayeen war-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeenaa madaxweynaha qaranka somalilan mudane muuse biixi cabdi cabdisamed cali axmedsrt Harga